Library-ga waxa uu shaqeynaya muddo sanad ah oo hadda si fiican u shaqeynaya. In qaybta library-gana waxa taala ilaa 4 marqaamadood oo buug ah oo buuxa oo runtii qiyaasi gaaraya 2000 buug meelahaas oo qolka library-ga taa oo lagu akhristo lacag yar. Qaybtan hadda ku jirna waxa weeye waa qaybta lagu akhristo buugta Soomaaliga iyo buugta luqadaha kale ku turjuman. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waxaan ku soo dhawaaday channel-keena Abiy Production. Maanta waxaan idin wadaa follow cusub oo aan rabo inaan ku booqdo xarun ka mid ah xarumaha ku yaal Galkacyo. Xaruntaas oo ah xarun library waxa magaalada Galkacyo ka furay Scanson ba ka furay. Library-ga waxa uu shaqeynaya muddo sanad ah oo hadda si fiican u shaqeynaya, laakiin sanadii dhowr bilood ayuu furan yahay. Haddii aan la idmo marka maanta waxaan ku degi doonaa library-gaas booqasho si aan u aragno waxyaalaha meesha yaalla, buugta yaalla, iyo adeegyada uu bixiyo. Waynu arkeynaa haddii aan la idmo. Insha Allah waa library aad u weyn oo fiican oo magaalada ku soo kordhay, Galkacyo noogu soo kordhay, waana wax ay u baahnaayeen dadka akhristayaasha ah oo buugaagta akhriya. Marka haddii aan la idmo insha Allah, maanta waxaan aadinaa library-ga Scanson ee ku yaalla magaalada Galkacyo. dawadayaal soo jeedaan hadda waxa ku jirnaa gudihii library-ga Scanson. Library-ga Scanson waxa uu ku yaalaa qofkan aqoon oo rabo inuu hadda ogaado laba wada soo gasha, wada ka timaada wasaaradda ganacsiga oo dhinaca ka timaada, iyo wada gadaale oo xaggan dhinaca wadada saaran wadada Elaborka aada oo wuxuu ku dhegan yahay maxkamadda gobolka Midig buu ku dhegan yahay. Library-ga ayaan gudihiisa galeyna haddu aan la idmo. Qaybtan hadda ku jirna waxa weeye waa qaybta lagu akhristo buugta Soomaaliga iyo buugta luqadaha kale ku turjuman lagu qoray. Runtii qayb aad u weyn weeye oo wax lagu akhristo. Hadda waxaynu ku jirnaa qaybta bookshop-ka oo stationery-ga buugta kala duwan lagu iibiyo. Waxaa yaalo kale sawirro gacmo ku sameysa oo sawirrada Soomaaliya hidaha iyo dhaqanka ah oo kala duwan. Waxaa kaloo yaalla waxa weeye buugaag kala duwan oo qaar Soomaali ay yihiin iyo qaar English ay yihiin. Marka insha Allah waynu arki doonaa, waxaynu la kulmi doonaa dadka maamulka ka ah meesha oo jooga, kamid ah dadka wax ku akhrista library-gan oo mar gadaal kaga soo bixi. Waxaan aad maanta ugu mahadcelinayaa Abiy Production oo nagu soo booqday library-ga Scanson. Runtii bulshada Abiy Production wuxuu ahayo oo waxaad u qaaliya. Intaa markaan kaga soo gudbo booqashada, aad baad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ah member ama hawlwadeen ka mid ah maamulka library-ga. Library-ga waxaa la furay 17-ka bisha saddexaad 2018. Library-ga waxaa laga soo raray
magaalada caasimadda Puntland ee Garoowe wuxuu xaggan joogaa muddo sanad iyo toban beri ah. Librarygan magaciisu waa Scansom Library. Scansom waxaa loo soo gaabiyey qaybta hore waa Scandinavia, qaybta dambena waa Soomaaliya. Marka waa la isku keenay Scan iyo Somway. Librarygan waxaa maamulkiisa guud ah qoraa Soomaaliyeed aad wada taqaanaan, buugtiisa qaarna xaggan ay taalo runtiina ah qoraa aad in badan buug fayrada iyo meelaha maxaa la yiraahdaa duruusaha cilmiga la isugu yimaado inta badan ka dhex muuqda haley Soomaaliyeed ah la yiraahdo Maxamed Shaqaasan oo qoray buug fara badan oo libraryga taalla. Librarygan madaxiisa ama headquarterkiisa wuxuu ku yaalaa magaalada Toronto, caasimadda Canada. Librarygan waxaa taala buug fara badan, buug waxaa taala qiimahooda leh. Sansom waxay daabacdaa buug fara badan, buugtaas boqolkiiba boqol waa buug Soomaaliya. Sidaas la midana waxay iibisaa buug ku qoran afaf qalaad sida luuqadda Ingiliishka iyo luuqado kale. Librarygu Sansom ee magaalada Galkacyo wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qaybta hadda aynu ku jirno oo ah qaybtii bookshopka ahayd iyo qaybta kale ee ah qaybtii library-ga ama qaybtii wax akhriska. Qaybta bookshopka waxaa taala buug fara badan, sida idinkuba ka arki doontaan shaashada. Waxaa taala buugtii manuscriptiska, buugtii sheekooyinka, buugtii novelistka taala. Waxaa taala buugtii maxaa la yiraahdaa suugaantii baa taala. Waxaa taala aqoonta cilmiga diiniga, culuumu sharciya. Waxaa taala buug fara badan basketballkii, buug fara badan baa taala. Qaamuusyadii baa yaala. Runtii waa qol lagu dhan yahay. Waxaan kaloo dhigi karaa waxaa yaala qayb kale oo wuxuu leeyahay aan bookshopka ahayn oo ah stationery. Wuxuu leeyahay qayb kale oo koobi ah. Librarygu intaas uu ka kooban yahay qaybtiisa bookshopka. Qaybta librarygana waxaa taala ilaa afar marqamadood oo buug ah oo buuxa oo runtii qiyaasi gaaraya ilaa kun buug meelahaas oo qolka librarygata oo lagu akhristo lacag yara. Librarygu dadka nagu xiran memberskeena ah ee librarygu yimaada ee akhristayaasha librarygu runtii waxaanu la tacaamulnaa habab kala duwan. Runtii waxaa ka mid ah inaanu ka qaadno $3 oo kale oon kaar u sameyno dan kaarka ma ku samaysto si isbuucla ah uu buugu soo akhrista. Buug buu qaataa isbuuc la maqnaana dana wuu soo celiyaa buugaas. Hadhowna buug kale uu qaataa kaarkaasna ranjigiisa ama xilliga uu oolayo kaarka xilliga uu jirayo waa ilaa muddo bil ah. Waxaan kaloo hab kale oon ugu fududayno dadka aan awoodin kaarka $3 ah waxaa weeye inaan ka qaadno 5,000 oo shilin dana ay ku akhristaan buugta si daily ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Amiin, waxaan ahay akhriste ka tirsan dahaweynta Scansom. Maanta waxaan halkan rabaa inaan ka sheego faa'iidooyinka akhrisku leeyahay iyo sida ay akhristayaasha uga faa'iidaystaan Scansom iyo sida Scansom faa'iidooyin badan ugu leedahay akhristayaasha gobolka Mudug. Halkan waxaan imaadaa saddex beri, waxaan ka akhristaa waxyaalo kala duwan, bugaa kala duwan. Waxaan ka faa'iidaa cilmi badan taasoo iga saacida horumarkayga shaqsiyadeed iyo midka bulshada. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan akhristayaasha iyo dadka jecel wax akhriska inay ku soo biiraan dahaweynta Scansom, halkaas oo ay ka heli karaan aqoon iyo tayo fara badan. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa dadka kale oo ganacsatada iyo dowladaba inay ayaguna qayb ka qaataan dhiirigeliyaan wax akhrista. Aad iyo aad baa u mahadsantahay sida quruxda badan iyo qaayaha leh oo aad la socotay barnaamijkeena. Akhristayaasha maanta waa qoraayaasha berri, insha Allah akhriska hala badiyo hadii aad laydbo. Hadii aad ku cusub tahay channelkan fadlan nagu soo biir. Hadii aad hore nala joogtayna like share ayaan leena. Aad iyo aad waa umahadsantihin.